jamhuuriyadda qurumaha ka dhaxaysa oo hor kacayay kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay ay maanta galankii hore kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya dr cumar cabdirashiid cali sharmaarke waxaanu sheegay afhayeenku in muddadii lagu guda jiray shirkan uu ra-iisul wasaaruhu warbixinno ku saabsan xaaladaha guud ee dhinacyada nabadgelyada iyo siyaasadda dalka siiyey ergada ka socota jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa isagoo intaasina ku sii daray in dhinaca wafdiguna ay ballan u qaadeen dowladda soomaaliya ku aadan in qaramada midoobay ay ku tala jirto sidii ay xafiisyo uga furan lahayd qaybo dalka ka mid ah oo aan laakiin la carabaabin sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka dowladdu in jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa ahi ay dhowaan usoo dirayso guddiyo soo darsa qaabka ugu habboon ee xafiisyada un-ka loogu arki lahaa mar kale gudaha uu hogaaminaya kule iyo badbaadada mer green ka mid ahaa isudulaha arrimaha gargaarka qaramada weeganka wakiilka xogayaha guud qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo saraakiilka shir midkan daba socda ayaa la filayaa inuu toddobaad soo socda ka dhaco magaalada nairobi dalka kenya halkaasoo ay ku kulmi doonaan ergo ka socota beesha caalamka oo ay hogaamineyso qaramada midoobay iyo wafdi ka socda dowladda federaalka magaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha cumar cabdirashiid cali sharmaarke waxaa shirka ku weheliyey wasiirka ammaanka gudaha mudana cabdulaahi maxamed cali sanbarooshe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha lama ogaan karin dhab ahaan wax ka baxsan inta uu sheegay afhayeenku oo ay ka wada hadleen labada dhinac iyadoo sidoo kalena aan la shaacin goorta ay wafdigan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay dalka soo gaareen iyo aminta ay dib uga duuli doonaanba cabdinuur muude al cadaala telefishinka